munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweeyay looguna duceynayay Muqtar Axmed Xasan Saajid oo dhawaan ku guuleystay kursiga xildhibaanimo ay sumadiisu tahay hoob 27 isla markaana deegaan doorashadiisu tahay maamulka Koonfur Galbeed barbaarta soo ma hal iri rooba warwaay baqawmiya daayo boqorto yadiirab bayaanka waa iska leh beesharer waanay ujeedka xafladan ayaa ahayd in lagu soo dhaweeyo xildhibaanka looguna duceeyo inuu Alle ku astro xilka uu qaaday waxaa ka soo qayb galay madashan siyaasiyiin xildhibaano mas'uuliyiin ka tirsan dawladda dhalinyaro haween iyo odayaasha dhaqanka beesha uu ku matalo xildhibaanka kursigan ugu horeen waxaa goobta ka hadlay dadkii kala duunaa ee madasha ka soo qayb galay waxa ayna soo dhaweyn u fidiyeen xildhibaanka iyagoo ugu baaqay inuu matalaad dhab ah siiyo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa uu sida gaarka ugu matalo kursiga waxaan rabnaa marka isu wareyntiina waxaanu wadaa iska warqabtiin war had moogtiin inuu ma dhacdayaan in sharaf ku kororto maahan sharaf lacna ka imaamaayo isku warqabkiinu waa muhiim waxaad ka timid gobolada kala duwan gobolka Maradeer waa dhimayaa waxna waa imaanaa waa fool laakiin waa wax ma dhalin waxba ka imaanayaan haddii intaas la isku daro waxaan rabaa meesha in wax ka imaanayaan ee sharaf leh xildhibaanka hambalyo waxa maxay lahay ka mudan in loo duceeyo maanta la dhaho ilaahay ha kula garab galo xilka aad qaaday ummadana u qaaday mas'uuliyadaadana ilaahay uusan kugu ceebeyn xildhibaankan waxaan kula dardaarmayaa xildhibaan Muqtar marka hore dadka xildhibaanka aad ku tahay rool ay ku leeyihiin dowlad goboleedka roolka ay ku leeyihiin heer qaran waa howl ku hortaalo mana ahin inaad muddo qof hadda la keenay oo shaqadii lagu soo loo dhiibay oo la yiri xildhibaan xilkaana ku dhiibnay ma ahine xilka muddo badan ayaa halgankiisa iyo culayskiisa iyo dadaalkiisa aan soo wada wadnay marka waxaan ka rabnaa xildhibaane mas-uuliyaddaadu waa mas-uuliyad weyn waana kula garab taaganahay wogu waa qur-aan dhigan ilaah waaxidkii waaye warahana biyaa laga cabaa wisinka roobaade waayaha adduunyada dhammaan waaxid maaha waqtigaa la soo maray ciddaan waranka haysaay wacdaan iyo mataanaa dhulkaan wehel ahaayeene waagii gumaysiga talyaan wacdaan iyo mataanaa dhulkaan wehel ahaayeene waagii gumaysiga weerar talyaani weerar kama dayne wiilashii wacdaan waa kuwii shiikii wadna gooyey waan saaxiibkii Muqtar waan ku wada cusubnahay golaha shacabka baarlamaanka kula dardaarmaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ugu horeeya saaxiibkeena xildhibaan Saajid inay wax fiican oo ii sheegay noo dhigaan reserve qurux badan oo biri nagula soo doorto oo aan anan kara la yiraahdo dhalinyarada baarlamaanka 11aad dhalinyarada Soomaaliyeed waa la isugu begay meel kasta iyagaa loo dhiibii hore la soo dhaafay kuwii aan wax ka tabanaynay inay noqdaan kuwa maanta naloo doortay inay naga dhaqaan waayo waxaan xasuusanayaa kuwa aan albaabadaba naga furin qaarkood albaabadaba aysan naga furin marka la raadiyaa la arkay taleefanada dadka aan ka qaban waa caadadii iyo dhaqankii xumaa ee kuwa hore waa inaad ka gudubtaan qofkaaga haddaad u soo baxdo waxba dhibaataa ma leh waa lala fadhiistaa waa inaad adigu goobto waayo hadda markaad waxataan waa raadinaysii dadka laakiin yana albaabada la xiranin xildhibaan Muqtar Axmed Xasan Saajid oo dhankiisa goobta ka hadla ayaa sheegay in wax badan uu u qaban doono bulshadiisa isagoo intaa ku daray inay muhiim tahay wadajirka iyo inay midaysnaadaan shacabka iyo dadka uu ku matalo kursiga waxaa hubaal ah haddii aan u wada istaagno oo aan u soo wada jeesano oo annaga dhan aan iskaashano inaan gaari karno wax badan oo maanta aan tabayno inaan xaqiiji karno rag tashaday dhul waa toli karaa taa ka labadeed waxaana ilaahay ka rajaynayaa in uu igu xoojiyo awooddiisa gaarka ah si aan u guto waxa ay dadkaanu iga rajaynayaan iyaga oo maanta niyadooda aad u kacsan tahay
waxaan rajaynayaa sidaasi ka sii wanaagsan in ay hadhowti haddana waxqabad ay iskugu yimaadaan iyagoo ku faraxsan wixii la soo qabtay. Gabagabadii waxaa madasha soo xiray ugaaska guud ee beesha Wacdaan, ugaas Shire, ugaas Warsame, isaga oo hadalo dardaaran ah goobta ka jeediyay maadaama kursigan uu ka mid yahay dadka lagu matalo. Waxaa laga rabaa codkaada inaan ugu helisin dadkaad dhalasho ahaan ka soo jeedo, laga soo bilaabo Hawiye, Hiraab, Dame, Hundulood, Wacdaan, Koonfur Galbeed, Afgooye, Xamar. Intaas adiga codkaada ay sugayaan. Waxaan rabnaa inaan codkaada dadkaas dhammaantood aad ku matashid. Runtii waan isleenahay annaga maanta Wacdaan waxaan u malaynayaa waxay xalfadan u soo abaabuleen inay Soomaaliya ay tusaan sanadkan qofka ay soo dirsadeen. Runtii waxaa waayey, waxaan rajaynaynaa inaan ka dhex muuqan doono saaxadda siyaasadda. arrintan ayaa imaanaysa xilli doorashada Soomaaliya ay tahay mid ku socota si dardar ah ayna soo bixeen xildhibaanadii ugu badnaa. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.